Hvordan så går det med dem? Hvordan så går det med Camille? Hvordan så går det med Saran? Hvordan så går det med Politichar? I hvordan så går det med Eka? Hvordan så går det med dem? Maja kan jeg ikke lide at gøre det med Camille. Alle mænd kan gøre det med dem, hvor han siger alle mænd er gode til det. Parlamentet, der er kommet her, er hovedka, og på hende, der mænd, der står og gør det, står og har. Maria og Karin bliver på hop, Maria bliver og Karin bliver. Der mænd tog til at kysse og jeg sagde til Islam, kan sige, at jeg er alene med ham. I dag har vi fået en meget, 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 dhammaan shacabka reer gabiiley ugu horeeyaan ee falastaankii hore goobta gabiiley cabdi ismaac iyo maayarka degmada gabiiley maxamed amiin iyo golihiisa deegaanka iyo shacabka reer gabiiley qayb kasta bulshada haddee madaxdegmadii haddee haweeyihiin iyo haddee geeriyeen dhammaantii reer gabiiley waxaa la isii qiimaha badneyd ee sharafta badneyd ee kalgacayl ku mudanayay ee noo soo dhaweyseen waa idin ka mahadnaa cidna waxaan ka helaa kamida waqtigii ka soo gandiisay marasaabka cabdikariim gobolka tubdheer waxaan qirayaa oo aan arkay oo bulshadii aanu ka nimay gobolka tubdheer aan u sheegayaa reer gabiiley inayna tuseen jacayl iyo wanaag iyo kalgacal si wacna noo soo dhaweeyaan baan qirayaa maceliya aad iyo aad iyo aad iyaad uwamaysati waxaan halkan kelmad ka odhaya isagana madaxweynaha madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa inuu nin dhaleera oo qooyahana oo la hublo oo aqoontiisa iyo kartidiisa hubla inu soo magacaabay gobolkan gabiiley waxaa aan idin sheegaynaa berigii hore ee sideetanadii markii anu maraardayga ahaa waxaa oran jiray dhagaxtuurkii haddaad eegteegi sidii oo kale burcaya hargeysa waa mataalo ayaa inta badan markay mudaharaado iyo halka kaahoda loran jiray laakiin waxaa xaqiiqaa inay gabiiley iyo burca mataalayay waana runtii waa run gabiiley madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne halka aad ka wado ee aad uga wado gabiiley iyo tubdheer aad uga wado halkaa waxbaa nooga bedela waayo waxay nala joogeen gobolka tubdheer rag aada u qiimo badan oo reer gabiiley oo ka mid yahay talihii qaybta booliiska gobolka tubdheer cali maxamed faarax oo mid qiimo badan waa nala jooga waxaa nala jooga guddoomiyihii rafcaanka oo barkado reer gabiiley rag aada u qiimo badan baa runtii nala jooga oo nala shaqeeya markaa runtii annaguna waxaanu halkan horey ku soo diray oo runtii balasaabkeennii hore ilaahay ha u naxariisto xamse maxamed cabdi oo markii uu nagu soo noqday idinka mahadnaqay oo idinka ammaan sheegtay sidii ficneeda awlaha u soo dhaweyseen oo ula shaqayseen marka waxaan ninka halkan labadan balasaale xilka la kala wareegaya labaduba horta hor tagdeen labaduba reer tudheer kelmadda suldaanada aan ugu jecelahay runtii suldaan ibraahim ayaa halkan wuxuu runtii ka yiri gobolnimada ayaa aada runtii isagaya su-aalinka anigu waxaan ahaa ciyaarii gobollada labadii kun iyo kow iyo tobankii markii lagu qabtay burco ciyaarii ugu fiicnaan ahaa maalintii lagu dhawaaqaya ciyaaraha anigoo ingiriiska afar cajin joogada laga magacaabay guddoomiye ciyaara kula sooe waa waya madaxtooda lagu yeeray cabdi saciid faahi oo wasiirka dhaliyada ciyaaraha waxay ku dhawaaqaynaa guddoomiyaha laga magacaabay ciyaarii gobollada lix gobol baa ahaa eeda madaxtooda markaa nimid waxaa la yidhi lix gobol ree gabiiley waa toddoba gobol dalu toddoba gobol ilaa madaxweynihii ilaa cabdi saciid fakin oo aaniga waxaanu ku dhawaaqnay toddoba gobol inuu dalku yahay oo ciyaada gobolada ka qaybgala waa kan walasaabuceenka caruwaa fadhiya toddoba gobol wixii mid lagaga yi maalintii anubaa garanaya dhibaatadii nagaga timay gobolladii kale la tartamayay markii dambe waxaan samaynay gobolkii sideedaad inaanu tartan gelino oo ay ku soo baxlan yihiin gobolka reerahow laakiin dalku waa toddoba gobol waxaan idin ballan qaadayna maadaama presidentkuagoftaee inaanu idinkala shaqayno gobolnimada inaanu idinkala shaqayno ayaanu idin ballan qaadaya horena annaga idin siinay oo gobolnimo idin siinay dowladeedii hore dowladdii hore reer burco ayaa idin siisay gobolnimo haafa tanna waxaa la jeelaya inaanu idinkala shaqayno taasina wata waxaan halkan doonayaa inaan idinka sheego waxaa runtii ka dhacay halka biyada caale iminka la hadlay arrigana runtii ay dhagihiina ku soo dhacay oo dagaalaa oo loo beero walaalo halkaa isugu jiray baa jirtay iminkaa la hadlay waa la heshiiyey caaqibtii dhintay iyo raggii kalla iminka la aasaya waa la saxeexay wanaag baa lagu dhameeyey ama waanu sidaan waa la shinaa laakiin waxaa laga yaabaa inay islaamaan war dagaalkii ceelo fulaniyo iyo caalbogaysa kol laakiin waa la dhameeyey
أبيتها لو أن يكون بشارة وين واتت وحكو سواء كما قبليها وحنطا قدر إياه حينما نورا قبل وكيانا قبل بجونا في يبايا وحرمي حي قبل إبالي قبيلة هذا قبل الشبيه ويسلوه وأن يكون باقا يدك قبيلة يسلوه تاقينه قبل إبالي وحكو سواء كما قبليها كلمة دي عينها أبقى سواء كما عينها بإيجا الناس دايوه يسلوه ويسلوه الحمد سواء أنا قبل حظة إسبارون تواتيني وحالي راعي ما قولك السلام والله ما قاعدون قولك السلام وحالك باقو قدريا وحالي يعي برسا وكاقصو سودوية وشقية وبرسا وطيقية وبدن وبدن أنا ما هدن نقولك تنين إلا ما يكيه وحالنا إلا برسطي عناك كبيرة دي ما داما يمتعني كبيرة آيات برسطي عناك كبيرة دي مرات يا طول ما ست عدات هي ذكره وحقوسه كمان يا حلقه وحقوسه عند وفد مباراه اوفر الضمان ويسكت عند ما نمر شفا حمدي ما راح نقيس ولا ضمان ما رياشي هره فرسا بريدي يقول كنت بدي اطلع صح الله يقول كنت بدي ايام ذيك نومنا ايام ذيك البرصا قايل عبد الكريم وحاله وجهه يقول جميل نومنا الى الله شقيسان عاد يا دوبس انا اسعدهم xogaa kafta kuu fureey ee waftiyada waxay u badnay dhalinyaro dhalinyarada san si ka boo badnay reega bilaash xagalka ee broder dhalinyarada ahay oo aad u wanaagsan